شعبك كل غن حافظ إسلي أي وحاي كاد لين سدى واركان دي بسوي علنتا هيرك كينيا يا صوماليا واركان وحافظ فاين يا وريا يا محمد عبد القادر عبد الرحمن يوسف العدالة وزير كحيان كوزارة ورفافين تهدا دقن كي يد الحيس كحكومة فدرال كيا صوماليا أي عشان شير جرايد أو كوكب تحرن وزارة ورفافين تكوش عيان دولة الصومالية دي بسوي علسي هيرك يا وراي وجرته كلا دحي دلك كينيا dadweynaha ku dhaqan xaafada Islii ee magaalada Nairobi waxaan la dhaqaaqnay mikrofoonka telefishanka Soomaali Cable ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay arintaas xiriirka xumaaday ee dawladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala hore saameyn ku yeeshay Soomaalida ku nool dalkan ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaala laakiin waayaan dambe waxa dawladnimada Soomaaliya diidan dalka Kenya diidan waayo dawladnimada Soomaaliya maba aqoonsana haddii Kenya qosato dawladnimada Soomaaliya darisnimada Soomaaliya iyo Kenya waa laba taabtaan waa laba dalo walaala waa laba dalo darisa waa laba dalo dadba kale iyo qoto dheer leh laakiin sarta meesha ka qorantay Kenya aan ogolayn dawladnimada Soomaaliya ma aqoonsana mana ictiraafsana waa ulbo ay ku tukumaysaa aniga wax saameyna iguma yeelan labada dal waa isku furan yihiin ilaa iyo Bangalore ilaa Boosaaso waa isku furan tahay aniga wax saameyn ay uguma yeelan anigu reer Kenya ahay reer Soomaaliya ahay wax dhibaatana inaba ma dareemin waayo wax weeye dhibaatada koowaad oo la dareemana xiriirka xumaaday Kenya iyo Soomaaliya beeraleyda awl baqaadka ku daldal jirta Soomaaliya dareenta maana cid kale dareenta ma leh labada shacab dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya inay danaha shacabka ka shaqeeyaan baa aan la rabaa labada shacab waa laba shacab walaala ganacsigaas ku furan dhaqanka maaragtay afrikaan bay isleeyihiin tacliintaas ku furan kaliya waxa la rabaa xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya in baasaboorada lagu garaaco dawladda Kenya aqoonsato dawladda Soomaaliya sida baasaboorka Tanzania iyo Uganda xuduudaha Ethiopia uga garaacaan weenay baasaboorka Soomaaliya libo ay ku garaacaan ay ceel waa ku garaacaan dalaha ku garaacaan ganacsiga ka soo gala Kismaayo iyo Muqdisho xuduuda lagu soo cashuuraa ninka Soomaaliga ee kala soo dega bagaashkiisa kartoomadiisa markuu libo ay joogbay loo cashuuraa waynu loo dhawaa yeel dheer oo geeya sida alaabta Bombaasa ka soo gashaba in Muqdisho tagto almuhiim aniga reygeyga markaan soo koobo dawladda Kenya waynay aqoonsataa dawladda Soomaaliya lana shaqaysaa darisnimada walaalnimada way dhowrtaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa waaye waa mid aad u muhiim ah lana waxa waaye labada dal ma kala maarmaan waa labada dal oo yacni isku dhow inta badanna yacni maxaa dhahay dadka Soomaaliya sida ognahay waxay ku nool yihiin dalka Kenya intooda badan sidaas darteed aan xiriir maxaa dhahay dib u soo celinta xiriirkaas aad aan u soo dhaweynaya lana waxa waaye labada wadan way isku baahan yihiin ayaga Kenya Soomaaliya kama maaranto Soomaaliya Kenya kama maaranto markii runta laga hadlo xaqiiqada saas waaye بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحال ده بارلي مع الإسماعيل أنا قاعد أقول فرح سنة كي صوماليا ما دام درسين ولا عليهم صاحب سو جيرين يهين ما كلام مارمان لو هذا سوتن وادد سكول أحد درسن dad kala sooci kara ma dad kala go'i kara maahan aad ay u wanaagsan tahay inay dadkaas wax wada saaxiibtinimadoodii walaaltinimadoodii darisnimadoodii ay soo noqoto oo ay wax wada qabsadaan si ay maxay ahaato cadawga iskaga qabtaan ayaga daris ayaga walaala dariskuna ma kala aamusnaan karo way isku baahan yihiin labadoodaba dadkoodiin waa isku darsan yahay dad kala bixi kara maahan marka waxaa fiican dadkaas inay xiriirkoodi soo celiyaan si degdeg oo shuruud la'aana ee wax walba sidoodi ku soo laabtaan wanaagoodi aadaan ugu faraxsannahay waddankan waa hooyadeenni kaasna waa keeni labadan waddan waa laba waddan oo walaala ah ma kala go'i karaan marka waxaan jeclaan lahaa xiriirkooda shuruud la'aan in lagu soo celiyo la isfahmo la is wax la wada qabsado saasaan jeclaan lahaa aniga wax badanaa laga faa'iidi karaa because intaanba waxaan ku soo gaarnay haddaanan wax wada qabsanayn oo wada socon intaanba maanna soo wada gaarnin marka waxaa keenay inaan hadda sidaan isku ahaano waa ujeedaada suuqa marka la maraa ummaduse isku tahay maxaa keenay saaxiibtinimadii walaaltinimadii darisnimadii keentay hadday soo noqotana tana sii soconaysa wanaagkaasa sii soconay marka saasaan jeclaan lahaa waana ku faraxsanahay inay isfahmaan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa xiriirka dowladda kenya u jartay 29-kii bishii noofembar ee sanadkiina wadaartay waqtigaas ay dowladda kenya ku eedeysay inay faragelisay arrimaha gudaha ee soomaaliya maxamed cabdulqaadir soomaali cable tv nairobi